kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idi ahaan tiimba kusoo dhawaada warka fiidnimo ee iro t v warka waxaa idinla socodsiineysaa anigoo ah fatxi maxamed xasan qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorkaroon waxaa kamid a sihayaha safaaradda soomaaliya ee dalka uganda ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi dalka cimaaraadka carabta ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay diblomaasia ay taalibaan u magacowday inuu noqdo safiirka afghanistaan ee dalkaasi kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoonaa warkeena fiidnimo haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan marka le ysku soo noqdo wanaagsan aan ku bilaabe si hayaha safaaradda soomaaliya ee dalka uganda ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi dowlada federaalka soomaaliya ayaa bilowday dadaal ay wax uga qabaneyso dhibaatada soomaalida ku haysata dalkaas iyo sidoo kale caqabadaha ay la kulmaan kuwa u safraya سيهاية سفارة الصومالية دا سومالية دالك يوغاندا عبد اللطيف محمود علي او كولان كولاقا تي حرون تا وزارة دا رمها ديبا يوغاندا جاي جاو دونغو ايا دي مهمه ديگاي عبد اللطيف ايا وزير كاو شيغي عقب عقبا دا لسو قد بونا دا جالية دا سومالية دا يوغاندا كنول تاس او اي كمي تهي ان هاية دا سعداء اي دور چار حرحرين موادنين سومالية دا او كمبالا كنول ايا او كو سببه سي ان سيدال او جيهينا ان مدالب السنة uhow ay xiran tahay xaruntii laga duwaangelin jiray dadka qaxootiga ah oo soogalootiga ah iyadoo kaarka qaxootiga qofka haysta uu la mid yahay isagoo sharci deganaansho leh soomaalida badankeed ayaa ku jooga dalka uganda aqoonsiga qaxootiga sidaas darteed si hayaha ayaa codsaday in arintaasi wax laga qabto arinta labaad ee uu sihayaha safaarada kaga hadlay ayaa ah in hay-adaha waxbarashada dalka uganda looga baahan yahay inay dhaqan geliyaan bortakoolada wadamada ururka dhaqaalaha iyoisah جدل الكبريجة أفريقيا قسيارة ماها وحبر شدة سي سيأرضية الصومالية أي أهلان حقوق لمذا أرضية دلك البرية أفريقيا سدوكل سياهايا وزير كقعد سذين موادين تصومالية إيمان يدل كيوجاندا أي دلك قل كقعتن أي, أي, أي بات كي حدودها دلكا مرك أي سوق جارا ألا قد في زها سلاف رضيع إسوسعت كدلك كدل لباد دلك أقدم بنتي سياهايا عبد الله محمود يا وزير كأوشياجين أي هشيسي دي لبدا وزارة دود اي هوري او غارين اي حقا تبا برادة دبلوماسيين تا اي اكرت ديسك الشقالة تاس او قيبك اهيد اسفهم كي هوري اي او كلا سيحيح دين لبدا دل سيدو كلا نوحو سيها يهو لسعود سيه وزير كائن شركة قد يدا ودا جيركة اي لبدا دل وزارة داري ما هدي بدا اي اسكاشيق عالميقا <applause> اي دولة دفدرالك الصماليا اي قبان قابا دي سوا دوه لغونا قبان دونا مقالة دا مقدشة اكتوبر إنه نغو سو ادن دانكي سوا زير جاجو دونغو اي اشيغ شاقي إن لبدا أرين إيكالا أه في زلا أنتا إيا أرين كاي نار ديدا لولا تعامل سيدا كوا ماذا ودما ورورك أرور كدقالا يسكا شيقة بريغة أيتهاي أي تهي لبا أرمود أي حق الليين موادنين تا الصوماليا وزير كايا سيدا وكالا بلان قادا إن إيه لفولين دونو إس فهم يدي هوري أي أوكالا سيحيح دين لبدا وزاردود أو أي كجيرتو إس ويدار سيقة قبرادها إيا تبابرادة دبلوماسية إيا شاقالها أرمها ديبادة دوان أي سو ساري دونان قرشها jadowlada federaalk soomaaliya ayaa shuruud oga dhigtay etiobia inay ka laabato is-afgaradkii somalilan ee badda si ay ciidankeeda qeyb uga sii joogaan gudaha dalka soomaaliya dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa shuruud ugu dhigtay etiobiya in ay ka laabato is-afgaradkii somalilan ee badda si ciidankeedu qeyb usii joogaan gudahae soomaaliya tan ayaa ka dhigan in soomaaliya ay itiobiya u oggolaan doonto in ay qayb ka noqoto howlgalka socda ee beddelaya admis haddii ay itiobiya ee ka laabato is afgaradka somalilan oo xiisad xooggan ee ka dhex abuurtay labada dal ra-isul wasaaraha soomaaliya mudane xamse cabdi barre oo ka qaybgalay kulan dadweyne oo su-aalo lagu weydiinayay ayaa si cad u sheegay in etoobiya aanay ciidankeeda ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee admis lagu bedelayo haddii ay diido in ay dib ugu laabato heshiiska ay la gashay maamulka somalilan xamse ayaa xusay in dooda efeerl ee soomaaliya ay gudbisay qaraar ka dhan ah xadgudubka etiobiya iyadoo hadda laga sugayo xukuumadda adisaba in ay ka laabato haddii ciidamada ciidankeeda laga saarayo gudaha ee dalka haddii ay etiobiya aysan ka noqon heshiiska ay la gashay maamulka somalilan ciidankeeda kama mid ahaan doonaan hawlgalka socda haddii ay kusii joogaan magaca kale ayay yeelan doonaan ayuu yidhi ra-isul wasaare xams cabdibare waxa uu intaasi ku daray in haddii aanay ixtiraam u muujin midnimada iyo wadajirka soomaaliya in aan etoobiya laga aqbali doonin inay kasii mid ahaan doonto howlgalka midooda afrika ee fasaxa ka haysta golaha ammaanka ee qaramadi midoobe go-aanka dowlada ee faraalka ee soomaaliya ayaa imaaniha xili bisha soo socota ee sebtember loo balansan yahay in wejigii saddexaad ee wadahadalka soomaaliya iyo etoobiya uu ka dhaco dalka turkiga iyadoo uusan weli muuqan wax iskusoo dhawaansha ah oo labada dhinac dhanka kale shirkada diyaaradaha etoobian ireland iyo fly dubay ayaa deg deg u cusbooniysiyay xogta duulimaadkooda iyagoo raacaya duulimaadkooda hargeysa ee ka dhigan ee soomaaliya amarka hay-adda ayaa u dhignaa in duulimaadka diyaaradahaasi oo ahaa hargeysa somalilan la bedelo hargeysa ee soomaaliya maadaama hawada dalka oo dhan ay maamusho hay-adda duulista rayidka ee dowlada federaalk ee soomaaliya isla maanta shirkadaha diyaaradaha etoopian ireliine iyo fali dubai ayaa shaaciyay in ay u hogaansameen amarkaasi islamarkaana ay duulimaadadoodii hargeysa ay ka reebeen somalilan faly dubai ayaa raacisay hargeysa soomaaliya halka etoopian ireland ay kusoo koobtay keliya hargeysa inkastoo aysan caddeen haddii dowlada federaalk soomaaliya ay ku qanaci doonto midaas durbadiiba dadka reer somalilan ayaa ka carooday arrintan iyagoo ku andacooday in shirkadaasi ay ku xadgudbayaan qarinimada iyo madaxbanaanida somalilan maadaama ay u hogaansameen awaamiirta dooda federaalk ee soomaaliya ana waxaan aad iyo aada uga xunnahay ficilka fali dubai iyo falay etoobian ay ugu xadgudbeen qarannimada iyo sharafta dalkeena kadib markii ay u hoggaansameen go-aamadii iyo awaamirta maamulka muqdisho ee fashilay oo ahaa in ay meesha ka saareen duulimaadadooda somalilan ayuu yihi mid ka mid a dhalinyarada hargeysa hay-ada dulista rayidka ee soomaaliya ayaa shalay amarkaani soo saartay iyadoo oo shirkadaasi u cadeysay ciqaabta ay muteysan doonaan haddii ay fulin waayaan amarka duwlada federaalk ee soomaaliya maamulka somalilan weli kama hadlin arintani waxaana markaasi laga sugayaa go-aanka ay ka qaadanayaan shirkadahan u hogaansamay amarka dulada federaalkee somaaliya kaas oo meesha ka saaraya magaca somalilan oo hargeysa e ka dhigaya magaala soomaaliyeed diyaarada etoopia irelan iyo vali dubay ayaa markii hore ku duuli jiray hargeysa somalilan balse hadda waxay ku duuli doonaan hargeysa soomaaliya taasi oo baabi-ineysa riyadii guni goosadka maamulka somalilan dalka cimaaraadka carabta ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay diblomaasi ay taalibaan u magacowday inuu noqdo safiirka afghanistan ee dalkaasi dalka cimaaraadka carabta ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay diblomaasi ay taalibaan u magacowday inuu noqdo safiirka afganistan ee dalkaasi sida uu xaqiijiyey sargaal ka tirsan dowlada cimaaraadka dalkan ku yaala khaliijka carbeed ayaa sidaasi ku noqonaya dalkii labaad ee aqoonsadadan jiro ay taalibaan magacowday kadib dowlada shiinaha diblomaasiyiinta taalibaan ayaa ilaa sanadkii hore maamulayay safaarada afganistan ay ku leedahay abutaabi iyo qunsuliyada ay ku leedahay sida ay diblomaasiyiintaasi shisheeye ku warameen inkastoo ay muuqato in diblomaasiyiintaasi aan loo aqbalin sida diblomaasiyiin ka wakiil ah afganistan sargaal ka tirsan cimaaraadka ayaa u sheegay wakaalada wararka ee reutas in aqbalida warqadaha aqoonsiga danjirnimo ee safiirka afganistan ay dib u xaqiijineyso go-aanka ay dowlada cimaaraadku ee kaalmeynta afganistan oo ay ku jirto mashaariicda horumarinta iyo kuwa dibodiska sargaalka ma sheegin in الإمارات كعرب أو كمد أها صدح ودن أو أقون دولة دي تاليبان يا أفغانستان ما موليسي كون سغال بوقل سغاشيني لحدي إلا إيو لبقون يكودي أي هاد تاليبان أو أقون دولة دي رسمي غاه يا أفغانستان ما جرت دولة سر رسمي أو أقون حكومة دي تاليبان تن إيو مركي أي حكوم كدبو لو وريك تي صدح سنة كهر إيو دو إلا إيو هاد أو شينوه أو كلي أه سر رسمي أو أخبالي ورقدها أقون سيغ سفير أي, أي تاليبان دل كاسي أدرستي. لكن داد أي طالبان حلال كأمك عوضي أي هول الدبلوماسية ذات كقبتة دلال دورة أو كمدي هاي دلال كدرس هي باكستان وزارة دار مها دي بداي ما مشا أي بيان أي سو إن ملاوي لو مقا سفيروحو سفير ورا قديسة قونسي أو قد بيه كليا حقايا أري مها دي, دي بداي ما رأت أرمها قابل سن أري مها ما موس كا وهاك القضب كاسي أيوها قضب كي oo aada si toosa kala socoteen telefishinka airo tv intaan ku kulmi doono warkaan warka xigo waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo <muchas>